wixii ka dambeeyay xilka qaadistii muranka dhalisay ee sebtembar 8-deedii sanadkii 2022-kii uu ra'iisul wasaare Roble ku sameeyay wasiirka hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale waxaa meesha ka baxday wada shaqeyntii ka dhaxaysay mas-uuliyiinta hay'adaha amniga gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya taasoo la aaminsan yahay inay wiiqday amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqday inuu ahaa mid soo hagaagayay maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer ku gacan saaray amraha ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya kuwaas oo taabanaya qaabka loo sugayo amniga garoonka diyaaradaha aadan cadda iyo dibadbaxay shacabka Muqdisho doonayeen inay ku muujiyaan rabitaankooda la xiriira dowladiska ee arrimaha doorashooyinka sida uu cadeeyay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare amrada wasaaradda amniga gudaha kama dhaqangeli karaan magaalada Muqdisho waxaana uu xuseynaysan jireen magaalo ka tirsan dalka Soomaaliya oo ay ka shaqeeyaan awaamirta wasaaradda sidaa darteedna maamulka gobolka Banaadir oo keliya uu soo saaray habraacyada sugidda amniga ah ee magaalada Muqdisho tan iyo markii uu hadalkaasi ka soo baxay Cali Yare waxaa sare u sii kacday xiriir la'aantii ka dhaxaysay labadan dhinac dadka sida dhow ula socday isfaham darada ka dhaxaysa labadan qaybood ayaa qaba in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir gaar ahaanna waaxda amnigu ay siyaasad ahaan si toos ah ugu xidhan yihiin madaxweyne Farmaajo halka wasiirada amniga iyo difaaca qarankuna ay saaxiibo dhow la yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kuwaasoo ah labada mas-uul ee waddanka ugu sarreeya balse muddooyinkan ugu dambeeyay uu dhexeeyay isfaham darro siyaasadeed oo aad u weyn sidoo kale waxaa la aaminsan yahay khilaafka iyo isjijiidka siyaasadeed uu abuuray inay meesha ka baxday wada shaqeyntii kala amar qaadashadii u dhaxayn lahayd wasaaradda difaaca iyo amniga qaranka taliska ciidamada qalabka sida iyo xubno kale sida taas oo aan tusaale u soo qaadan karno warbixintii labada si wasiir ay horkeeneen kulankii dhowaan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kaasoo ay dhammaantood ku sheegeen inaysan ka warqabin ciidamadii diyaaradaha looga daabulay magaalada Muqdisho lana geeyay magaalada Beledweyne dhibaatooyinka ka dhashay kala warqaadashada labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah dayac ku yimid dadka ganacsatada ah ee ku shaqeysa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee bakaaraha waxaana dhibaatada dadkaasi soo gaadhay oo ay sabab u yihiin labadan waaxood ee kala qaybsan qayb ka ahayd in muddo ka badan afar maalin uu xidhnaa suuqa ugu weyn Soomaaliya kaas oo ganacsatadu ay u xidheen sababo la xidhiidha cabsi amni iyo inay waayeen cid difaacda haddaba marka la eego xaaladda xasaasiga ah ee dalku ku jiro saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa isku tuurtuurka amarada isdiidan ee amniga gobolka Banaadir waa maxayse dhibaatada ay wajahayaan shacabka ku nool gobolka su'aalahan iyo kuwo kale ayaa waxaynu hor dhignay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah mid ka falanqeeda arrimaha siyaasadda ee dalka waxa uuna ka jawaabayaa aragtiyahan saameyn togan bay sameysay wada shaqeyntii dowladnimada meesha ka baxday yani wax jira oo hadda la yiraahdo wada shaqeyn ee dawladdu waa hal shay oo wada socdo wax kala ma ahan in intii madaxweyne Farmaajo la jirtan inay dawlad noqoto wixii ama fikirkiisa ka soo horjeedanayna inay dawlad noqon waydo waa ma ahan arrintu waana dhibaatada jirta hadda waqtigan Soomaaliya haysta saameynta yeelatay waxa weeyaan in doorashadii dadkii amnigooda sugi lahaaba awooddoodii la diido oo hadda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir gudoomiye amniga Cali Yare dabcan wuxuu amarkiisa diida ninku hoos imaanayay wasiirka amniga sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayuu aflagaadeynayaa shacabku markay arkaan beesha caalamku markay arkaan waxaas waxa la leeyahay waxaan waa wuxuush dowlad maaha caalamkaas aan dhahay yacni ma dhici karto adduunka kama dhicin nin cid hoos imaanayay yiraahdamay kuwaasaan isku xisbinaya annagu xisbi kasta dimuqraatig iyo republic waxay doonaa hadii la ahaado dowladood waa sideedii ma ahan macnaheedu xisbigaad isleediin inaad kaliya yeesho waxay dib u dhigaysaa doorashada waana waxa ay doonayaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu marba wuxuu yiri hadduu yahay wasiirka amniga anigu waxaan ahay wasiirka amniga gobolka Banaadir waxa dhahay Cali Yare Cali Yare waa saaxiibkay laakiin arrimahaas waa arrin Soomaaliya masiirkeeda markay tahay cidna lagama yeelayo waa arrin aad u xun arrin togan oo saameyn ku yeelanaysa amniga sumcadda Soomaalinimada say caalamku noo eegayaan dhanba ku yeelanaysa saameyn aragti ahaan si kastoo ay ahaataba shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan dhiilo siyaasadeed oo marba marka ka dambeeya u muuqata inay xadhkahaasi goosanayso waxaana sidan haddii xaaladdu ay ku sii socoto shacabku ku sii kordhaya walaacyada iyo cadaadisyada kala duwan ee la xidhiidha nabadgelyada ay dareemayaan
niyad jab nasiib darro hankaa hoos u dhacaya rajada shacabka soomaalida waxay hadda aada u rajaynaynay batroolka hadda dhowaa oo shirkadaha iyo dowladaha dhammaan waxay sugayeen doorashada inay dhacdo waxaas oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa shacabka soomaalida niyad jab baa ku dhacay lakiin saysa niyad jab ugu dhaceen raja hal rajaan ayaa anu aqoonyahan ahaan qof la huba la soo tijaabiyey aanu dhiibanna oo dalka wax ka soo qabsay kolleyba xildhibaanadu say ku imaanayaan waan naqaanaa waan bedeli karaa aanu isu wada kaashanno inay doortaan qofka soomaaliya ugu habboon oo musuq aan soo gelin markuu imaado inaan tijaabino birasha lahayn anugu waxaan waa dantanadi qofkaan la socday inaan u ololeeyo wax iga muhiimsan qofka soomaali u roon qofka soomaali u roon oo dalkan wax u soo qabtay oo la og yahay oo ladhahayo 1 2 3 3 sano soo qabtay haddaan doorana danbay noo tahay laakiin haddaan dhahno ninkaan aan isku reernahay ninkaan xoogaa lacag siiye madaxweynahana wax iga dhigay aan soconno soomaaliya shisheeye ayay leedahay aan dalkanaga doonayn inuu haagno ama inaan wax noqonno weligana dhibkaasan ku jirayna si kastoo ay ahaataba haddii sidan xaaladdu ay ku sii socoto waxaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya walaacyada ay dareemayaan shacabka ku nool gobolka banaadir ee la xidhiidha nabadgelyo darada idaa rasmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga soomaalilan